Tako je bra. Bra, versare, versare. Hello, hello. Hadha wahwi hadha shidanta hash hotel. Hash hotel. Wallahi billahi burca weeyaan meeshani. Hash hotel soo qurux badan ka waraba. Woo, soo weeyaan hash hotel. Wariyaha degaysa magaalada burca waxa lagu tala galay oo umadu ama siiraayo dawladdiisa haato. Ama ma kala ma haato waxa lagu tala galay in horo u socon burca. Oo hoos u dhacdo burca lagu tala galay laakiin de hoos u dhacayno. Dane ree burca dhulka geli mayno. Dhulka geli mayno burca way shidan tahay. Suuq Galbari iyo suuq Galbeed waxa weeye meelaha la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa West London iyo East London oo kale tahay suuq Galbeed iyo suuq Galbari burca ay ka shidan tahay annaga burco horumarna lagama rabo waxaa la rabaa Hargeysa in lagu naasnuujiyo saddexdee ree burca Airboard melihin waxa la rabaa Hargeysa airboard keda ka soo degna mar walba 24/7 hadaan la yiraahdo burca in Hargeysana laga horaysiyo burca wadataa oo jiray burca wadataa kubada burca wadataa naga wadanaa marka waxa weeye anagoo reer burca oo kubada badi jirnay oo adduunka ugu sareynay oo heer sare ah ayaa waxna lagu sameeyay dhulka la dhigay dhulka dawladda Israa'iil aan dhigtay tiriyaal aan dhigtay tan muuse bixi baan dhigtay talaayo talaay marka waxaan leenahay fiibar burca hanoolaato ayaan u leenahay burca hanoolaato coldoona hada loo soo daayo caldoon maxaa lagu haystaa caldoon ma waxa weeye daab wuxuu dabiyay wuxuu dumiyay codoon maxay ahtooy deerkii mako maya maxaa faysal cawraabe loo xidhwaayo farmaasho salaamay oo cadoon lagu xidhay baraarinta ayadaha laga soo jawaabo faysal cali waraabe waxa baabuurtiisa loo qaaday waayo weliba dowladda guruusi dhisaysaa nacay wariyaha fakir hayso wacali xamraawi wuxuu mareyka joogaa waxaan sheegayaa faysal cali waraabe maxaa loo soo xidhaya marka wax eeda daraba iskaga soo wacaya raax weey akhlaaq malaha waa ku dabiyay way soo wacay waa ku dabiyay way soo wacay waa reexab rinna adag waa qaan meelas digay mareeka maya waa ma qaan u biyay dadag ugu soo wacanaya marka waxa weey maxaa lagu haysta waraaqo safarso maxaa lagu haysta caldoon waxa safarso waa ku soo galinaay caldoon baderkii ma ku dabiyay maxaa faysa al waraabe oo sabsabeen maxaa sakiin la hadlay sadar sakiin la hadlay wareeb waxa weyn kale waa suuqal bari waxaan u doodaynaa anaga suuqal bariya cadoon baan u doodaynaa sabaha maxaa lagu haysaa cadoon awood garan doontaa dadkan waxaan la yeedanay heede dadkan dhaac adag tahay iska soo gelgelay baan ma dad baan soo galay laakiin cadoon maxaa lagu haysaa risa kasa kuwaydee saacarud sadar la hadlay waa ilweelo ma ama ka jawaabi karo ka soo caruur ayay dadka ila adaga soo galay waxa dadka saxaabteeda ila hadlay laadisa toonaygni buuya ay dadka ila hadlay ma taqaan waa saxaabteeda marka waxa weeye inaaday go'da ayaa qusay sira loo iska kaamay ka kaca iska soo waxa weeye cadoon maxaa lagu haystaa cadoon ma deerkii ma ku gubay faysal waraabe oo faysal hebel sakiin la fadhiyay farmaajo salaamay reexa marka u tagay ilaahay u tagayay qoslaayay u tagayay ilaa mid walba u tagay maxaa loo xil waayay qofku dima bdiisu ku hadli karaa wadanka cadaalad haddii lagu waayo sidee lagu waayo de qofku wuu hadli karaa laakiin waxaa lagu haystaa garan lahay de ofiskiisana de horta wuxuu furnaa garan maayaan ofiskaas ofiska horta muxuu furnaa waxaa lagu xama jiray ninkaas cadoon oo xantii ugu soo gaadi jirtay wuxuu rabaa ummadda inuu bedelo dhalinyarada iyo waxaas iyo waxa laakiin wax cadeyna lama haysto wixii qofka ilaa cadeeya fiican wixii lagu haysto cadoon oo lagu xiray xabar uu tagay oo waa kii farmaajo sawirkiisa watay taa horta waa la xiray oo laga goostay laakiin hadda socodkana waa kii la shiray jaaliyadda soomaalida ee la yidhaahdo gadar dooxa taana qofku wuu la shiri karaa xorriyadiisa isagaa le madaxweyne buu hayni karay xusbi muu haysan dowlad shaqo kuma lahayn cid shaqo kuma lahayn marka waxaan jecelahay ummadda in jeelasha laga sii daayo oo aan cidna la xirin
oo magaca Soomaaliland lagu ciyaarin oo magaca xukuumadda lagu ciyaarin arota ka baxaya waxa raba magaalada Burco ee Odweyne iyo Burco horta way isku mid ogaada Burca xukunta Odweyne ee madaxweynuhu wuxuu soo dhaafay dila iyo maxay ahayd magaalada Hargeysa iyo dila iyo Boorame iyo magaalada kale maxay ahayd Gibine ee way ay ku dhacday oo u yimid way magaalooyinkan oo Burca ka mid tahay ee Lascaanood ee Ergabo ee Alaab Salaam Maxamed Saudi Sanaad badii madaxweynaha waxaan ku soo dhaweynaynaa inuu yimaado dalka ee samaxadna uu sameeyo cadoon ee haddaan dee fasaca waraabe la xidhan cadoon ay iska soo daayaa fiican ilaa labada wasuqkiisa waliba fasaca waraabe wuxuu mas-uuliyad ka ahaa xisbidan uu shaqeynayay marka madaxweyne dee kan waa miskiine ee meel uu shaqeynayay iska soo daayaa baabuurkiisa loo soo daayo ofiska raisaka uu furtayna marka hal weydiiyo wuxuu u shaqeynayay ma qolada secretary-ga uu shaqeeyay ayuu ahaa mise qolada TV-ga cable buu shaqeynayay TV-ga buu shaqeynayay cadoon taas xaq ba dadku ugu leeyahay la weydiiyo TV-ga uu shaqeynayay haduu yahay meesha caruur dadka masaakiinta macaamada loogu soo shubayada de ofiskiisa waa loo sii deyn karaa xaqiiqada laga hadlayo runta ama ay caaya ama iska daayiri kani taala haddii xisbi haduu ahaa la xisbi moohayna wahaa inuu cadoon u shaqeeyo dadka maartay degimka dad baa degan fadhi fadhi iba waxa laga joojiyay Alaab Salaam Maxamed dariiqadii maartay dadku bucaamada ay soo marin lahayd fadhi fadhi waa laga joojiyay airportka dabiisa waa laga cid waxba geyn karto markay imi waxaan jeclaan lahaa fadhi fadhi dadka jooga laamiga ku yaala Eurowe in la dajiyo sida hay'adu u arkaan ama dadku wax siin lahaa u arkaan taasina ku qurux badan tahay marka ummada weyn maartay la simaa ummada weyn sameey qabsi noqota waddanka dowladnimada inagama buuxsan mise dadkan waxay business ugu yihiin waa warshad la'aanta waddanka hadduu warshad leeyahay dowladda cid kuma mashquulayso waddankiiba 8 saacadood cid soo shaqeysan oo warshad lahayn waxaan jeclaan lahaa waddanka in la simo special magaalada Burco inay isku dhisto wixii ka soo baxo dhan haddii biyo tahay haddii cashuur tahay haddii wax kasta tahay anagu isku cashuurno isku dhisno waxaan jeclaan lahaa magaalada Burco maayir cusub ilaahay inuu la siiyo oo wax kala garanaya oo musbaasaq lahayn iyo maayir ku xigeen inaanu yeelano ifan hadda anagu Burco joogno barasaab ku xigeen ma lihin barasaab ku xigeen ma lihin maxay ku dhacday inaanu barasaab ku xigeen yeelan weynay marka waxa weeye waxyaalo badan baa naga qaldan oo ka qaldan dalkan oo aan sameey qaybsi lahayn oo aan tobanayna hadda oo bariga waxna laga qaataa inta burbaanka loo garaacana laga qaataa wax leedo electionka iyo doorashooyinka baa lagu yimaadaa laakiin cid dib uma eegto cid dib u eegta bari ma jirto marka waxaan jeclaan lahaa bari in hoos loo eego bari laga fikiro bari badrool bay leedahay wax walba uu leenahay saami qaybsi wada ku yeesho bara saabkan imika annaga noo joogo magaalada Burco u dhashay waa ku saxsanahay laakiin ku xigeenkiisana uu Burco u dhashaa maayarka iyaguna Burco u dhashaa annaguna wax iga dooranaa annagu weynaanu sameysanaa baarlamaan noo gooniya magaalo walbuna baarlamaan sameysada weeyaan Burco ha noolaataa uleena bari ha noolaado bari ha noolaado wasalaamu calaykum cadoonna waa nin eeli sana hal iska soo daayay talabada kale cadoon waxaa lay sheegay inuu waasho markuu naag guursado waxaanu sarayaa ninkaasi sirtiisa soo ogaaday cadoon ma aha markuu naag guursado ayuu hub ayuu dhigaa maryaha marka cadoon mar buu ku walaa marka ninkaas waxaanu sanayaa dawladda waxa la yeegayaan doonayaa inay u geyso dhaqtar soo kala jeeyo maskaxdiisa cadoon waxaanu sanayaa waa wiil buka markuu naag guursado waasha marka hal isku soo daayo. Assalaamu calaykum. Bye bye.